فعيسوي لك محيه هذا سجاشن يا أفرتي سجاشن يا لبادي سجاشن يا كودي محيه سديتن يا أفرتي ويلك حل قاعد الشاي إن تاريخ ده الله سعون إيه لو جيري ما ريت هرجيسة دولة كو أوكي عشور تنا إياه ده كا قاعد نيسا لبا محيه هذا دقاره هنا ويكا إيران نيسا صدق نينك فكرة ويدي ليسا عشان كما أركتي محي هذه أغلى قبضان لما أركتي محي هذه وبرونا يسال ليه أنا كو وحن كورن لها إن صاروا وحلو به هي هي أدي جوكرة إمي كأين عادين تحت حركة حراتو ديجان كي نجيبي لي أتكرد على عضو مجاري دي جيبي لي إيه ما أركتي أتكسو جدني إن أتكرد على عضو أو ترى عضو محي هذه تلك إسكسو أورسو تلك إن إسكسو أورسو صوبتها نينكم أركو تلك إسكسو أوريو قرب هليا marku tolka isku soo ururiyo waxa laga yaabo imka imi soo sanad ka soo maqantahay wadanka 4 sano mise 6 sano tinsoro alo dadar sabga muidno wad sarto muidno wad guud adana su'aal baad u diinaysa may muidki waan ka qaade muidka maarka wadiyar taraaraxdo inaan ku soo ciriyaa rabay ma adar horta aad baan ku salaamayaa ha taraariixda bal taariikhdi iyo waxaad goob joog u hayd iyo xilligii aad wadankiina aad qorsheysatay ku noqonaysi iyo bal wax badan noo taabo way adeer waa si wanaagsan horta nin dadka garanaya taa aniga ku yiri baabaro qurbanay si dad ku qaratay waa su'aal talabaad adeer waqtiga ingiriiska anigu diin sooro eg baabar aadintii baabar abakorto ma aragtay xataa gada buursiga kala ma aragtay way iska yar ma aragtay maxay idii iska dhow yihiin waa isku deegan waana isku dad waana isku duruf ma aragtay marka waana ogahay ma aragtay maxay ahayday wax badan oo kale laakiin mida ku weydiiyo diin soro way hanbaata diin soro wadankii horta xilli baa kugu dambeeyay adar wallahi 48 baa kugu dambeeyay 1984 ba Soomaali gubgeed baa kugu dambeeyay 1948 maxaa dhacay oo tagi weydiiyo marka maxaad ugu noqon weydiiyo ma soo gaadar adar yurub baa soo galay yurub baa joogay yurub ah ku bartay dabeedna dadkan loo tagay waa nus G3 baa joogan generation kiis baa baa joogan maxaa ka doonaa baba garnay demay waxaad ka doonaysa horta waxaan waa dadkaagii 1986 ki aad ka soo baxday waa mid ka koobaad mid labaad waa halkii xurubtaadu ku asneeydo waxaan maleeyaa maxay ahayd magaalada maxay ahayd degmada Gebil inaad ku dhalatay ama agagaarkeegaasi aad ku barbaartay Gebil Gebil baa ka soo jeedaa laakiin ciyaal baan ku dhalay yurub ciyaalkii aan yurub ku dhalay maadaan baa marka ciyaalku miya adaan iyo madow cudur boo isku jiraana laakiin ma garanayaa in ku hadaan marka gudub buursiga ma garanayaa sidee noo garanayn qofka bini'aadmi wuxuu sheegaa ilmihi su'aalku ka soo jeedo waxaan oranaysaa anuu yurub markaa soo galay xataa gudub buursinimo ku joogaa midgaan ku joogaa marka waa imisa imika dagaalkan haduu bilaabmo si aan u gelino ku xisaabtano waa imisa hadaan iyo madow gabas ku dar waa aduu waa leh laba waa naag cadaan mid badan shay ku Soomaalidu afar wiilal baan sawaa gabadha marka ma sha Allah inama u badeen inama wanaag toona salaaxda si aad inama u dhasho salaax baa lagu dhalaa inama mi rabaa dhalay wallah laakiin waa fartay jirro marka imika adigu maadaama 6 sano adigu meelaha aad ku maxay ahayd ay ku dhawdhowdaan intaad ka soo maqan tahay waa 6 jir baa ku mid Portugal isna European jogo 60 adigu about 60 ka soo qaad anuu waa 60 way 60 ka soo qaad ma u sheegtay ragana dhashay imika ma aragtay in gobolkii iyo maxay ahayd degmadii iyo maxay ahayd taariikhdii iyo maxay ahayd halkii aad ma aragtay ariga ku raaci jirtay in xabashi lagu wareejinayo maxay ahayd ay nimanka dhaxda soo xidhan ma u sheegtay mise arrimaha kale ma hada shid ma aragtay nin ina adar runta anuu wadigaa garanayaa ku sheegayad baabar qurbaatay adu hortiga tahayna adar mid baan ku sheegay yaa tahayna adar anuu bahar adan baan ahay baabar adan baan tahay macaawl baan tahay mise raasale I don't mind wasku miduuna may ray dirsmaan ray dirsmaan dirsa adan baan ina adar hadaba mid baan ku sheegay walaalkay baa tahay ina adar kay baa tahay runta markaan anuu aqoonyahan ahay ku sheego fikirkayga maanta haddii Itoobiya ay seelax soo degto ninka la yidhaahdo Abiy Axmed seelax soo dego
soo moogdiinu berbera ka maarmano jabuutina ka maarmano saxaarihii iyo maxaa dhulkii la marayay oo dhan ka maarmano oo waday isku xudhisayna boorma ilaa iyo baabur aadantii joogtay jigjiga isku xudhmaysa oo yaay noo qabanaya markaa adigu markaa ma ciidankan Itoobiyaanka la socdaa tahayba may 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 ek inaadar midbad minaadar midbaynu ka hadlayna generation ama ek 1300 sannadood ka hor ama 1400 ama 1600 markay taariikhdu sayla markay asxaabtu ka soo degaysay dadkii ku noolaa iyo maanta dadkeenna nool iyo kuwa noolaan doona waa inaynu wax ka bedela arrimaha war maanta hay timaado Itoobiya gedabuursi Itoobiyu degan yahay haddaynu gedabuursina mililik ma taqaanaa odagii mililik ee xayli salaase ka horreeya mililik marka adigu ma waxa listen waad ogtahay waxaan u maleynayaa taariikh badan oo aad haysaa oo ninkaaga in kadib 60 sano maxay ka Yurub ka joogay intaanada wax badan baa ku kordhay oo aad baareysay laakiin adigu og in mililik iyo kuwii ka horreeyayba intaynu maareeytay inaga intan ka yar oo ka Italiyar oo maareeytay ka Maaliyar oo ka cilmi yar oo mararka qaarkeed badar badan ba aan xidhnay inoo maareeytay iska bilaadhara oo fardi iyo maareeytay midiyo iyo warmasidana inaynu xabashida burin jirnay ninkii markaa adiga iminka inuu ninkii aan saa u bursan jirnay hilibka qaydiin aan barnay maxay ahayd ugaasideenii ku qabta marka isagu ku haad ku helay isaguna dili jiray inaguna intaynu haad ku helay dili jirnay adigu iminka ma waxaad qabtaa marka ay ninkii la soo kaxeeyo oo sayla iyo lug hayo iyo maareegtay maxay ahayd ceel sheekh iyo lagu casuumo miyaha inankiisu inuu gabadh gadabuursiyo qaboo jabriyoonisa maad ogtahay oon mililik u caruurtu dhalay u nahay maad ogtahay adigu waa inaan taariikhda soo baadho gabadhnala gaco nin gacalo oo ma aragtay halkaa isna yaala inaguna halkaa baa naalaay taasi dhibhaayaadan waanaga dhegeysay isfacal cumar geelle anuu abtaan islaam bahabara bakaro reer saciidaa dhashay isaaqu waxa ku faanaan inan buu naga qabaa laakiin anagu inan buu naga qabaa ma nidhaahno mililik baa inantiisii caruurtu mililik dhalay baanu abjurnahay maxaa naga xiga ma isaaqaa naga xiga waa inaad waxaan soo ogaato adeer marka anigu haddii boorma intay yimaadaan axmaaro ay xabashi timaado oo oromo timaado oo sayla la dhiso waxaan ka maarmaya dekeda Jabuuti iyo dekeda Berbera axmaar baynu noqonayn maxaa isaaqa kaa galay bal ii sheeg Soomaali maxaa kaa galay ma ii sheegi kartaa Soomaali seen kugu sheegi karin soomaali horta waxa iga kale horta anaa soomaaliya waa midda koobaad waa midda labaad sidaad ku noqotay soomaali ma ii sheegi kartaa soomaali sidaad ku noqotay ma sidaan ku noqday maxayda mar waxay noqon kartaa inay history iyo wada kala gasho oo maaragtay laguba yidhaahdo mabe tihid laakiin meesha uga gaaban baan kasoo qabsanaya anigu aniga taariikhda ay waxa raadiskeyguna waxba iyo qabar maayo aad baabaraadan hadaa tahay ayuu soomaali ma cadayn kartaa inaad soomaali tahay nin baabaraadan oo maxamed casaate soomaalinimadaada ma cadayn kartaa dahaade seenuu cadayn kara seenuu cadayn kara bal cadee waa yaadar anu taariikh baan baadhahay anigu nin horta marka hore nin soomaali aan ahay soomaali marka laga dogo nin ma tihid soomaali soomaali jareer baa ah listen soomaali jareer baa ah hindi baa ah yamani baa ah cadcad baa ah qof kasta oo afka soomaali ku hadla soomaali laakiin miyaad ka tahay soomaali waana kuu wada anuu nin soomaali aan ahay marka koobaad horta nin muslim aan ahay waa marka koobaad markaan ka tago nin soomaali aan ahay soomaali markaan kasii dhaadhaco nin bahar aadan aan ahay bahar aadan markaan kasii dhaadhacona nin maxay ahayde maxamed casa aan ahay soomaad garan baabara adani maxamed casa wa kala sareeya anaha khaldan ma ina xaa kale u rogo mid iska bahoojeysay baa labadu waa isla halkii u leh oo di tiiri laakiin anuu soomaali sidaa ku noqotaan doonaya ma dhigayso ikaal intaas oo dhanba markaan soo maro waxaanu mara ku jirin oona maxay ahayde muran ku jirin inaan soomaali aan afka soomaaliga ku hadlo dhulka soomaaliyeed aan deganahay gobol ka mid ah
أحمر آنان هاي إثيوبيان كلانا آنان هاي عدان آنان هاي أفريقيان كلانا آنان هاي أفريقيان كونو قلوين كأيهين بيجون هالكاسي هالكاسي يسوي بريك كويس أنا يعني هالك هديل لصير دافيو واحد كليت كره هادين سواء إن أدمارك تتراهلو محي عدان ومحي هدي وانين عدانا عرب وانين عربا أو عرب لكن نين كصومالي قوي ما ده أنا قوي ما ده قبل كأول تشوجو مرك هرب حنوان يا هرت وين الصومالي نقطة ومرك شارك وبترني وين هرت الصومالي نقطة كبعدنا أما بهبر هذا هالنقطة أما بهبر بكرة نقطة مرك هاي سجايا وتدو سيجلي صومال كرام أرتنيو أنا جو قف المبارس يا قم بده سميبا هاي صومالي مدو حشر تمع واي صومالي قف كصعف كصومالي كوه الله يا صومالي نقطة وأيو من شرير أو تماذك أون كلام كيغا وأيجين ين عربة أو شايفني إنه كيم دي جمان يمد كلو كيم دي براوي أفكر كهلا يا أي خورنا سومال مركا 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 أديكو ما حد ربطها مركا إنه قفك كو كادو وكو إنه ما لك أفكار كهلا وهلا با ما تحصل أديكو مركا سومالي كربطها يوحى أديكو صار إذا مركا قفك سومالي إني ماذا ما تحصل يا أمي سامي بس الدليل كلام ما هي مايا أنا واحد كنا على وطن خلينا مكان شو مدى أفرت السنة على شدي سنة تددك وما يجي لكن وحلا يقول هذا وددك يبيد كو كل شيء أنا دلنا وحلا وكل كل يبيد كو دلنا لكن أنا قف صومالي أود لا كنا صومالي أود عدي كرس الصومال أنا ترجمان بنا 1989 أنا ترجمان عبد ددك مركز ديبيان وحلا ده حاجات كتير صومالي قلمات هاي قبيل بيس كل ديبيان لكن ديسورة هرت يا خد علي هرت ديسورة يا خد علي وأنا كهل بعيد الشيء ما يسوق سوق ما حال ده ما حال أنا كومش يجينه هو يدا تلبك يكسو تجلس حريرة سومالي أما عرب هذا أما محو هذا أنا عرب هذا شو لان ما هاي ما نما كان تبرع بكركوها يعني ما رح تمحي هاي ذي سدحنا هو عربي أنا كهو يدي هو عربي حبشة رأبتي كده هو حبشية هو يدي واحد فرنسا كساق عرب صوت هربي سلام حبشية دولا قيلي أوكي حتى بميت بان حتى بميت بان أوكي ميت بان وقاعد يا طبعا أنا كنت يدو عربي يدو رشا عربي شلتان وعرب أنا صمالي ماها أنا مي أنا رهير كا عاد محاي ذي عاد شيك تا إدالي يو عرب إيك ميت بان وقاعد مي عرب ماهي سوك عرب واح مركا بحلقو قايب ساني وحاني واح فيلن كالي أنا ورت ميت بان وقاعد حتى عادقو إمي كفيري لحظن سنغت كسوا مغانت هاي وطنكي لحظن كاسن حتى واحد آمسن تهي لبي إيريبا هذا أفكار كيري واكو تدك الصومالي نهرت واحد تيربا تيرب ما هوا تير واكو أفكار ياكو هلا نمان كائن دلائي واكو هلا نمان كائن دلائينا يجو شيء تدا يجو هلا ويقان نانو يا إنا دلائي ما نجا هذا كائن هاد نمان كائن نمان كائن رشة ساق ما نكبر بكرين دلائي واركو أسوا عرب حروش الرشوا الصومالي بما ساقو حد ما ينا إيجي ما يك عرب يوم ما كلقو شيء أنا يو وده عربة وده خصوصا كلي وحبشيد قرصي وحبر مقالة لقيلة هي ومقرصة أحمر نشوي لكن أنا قو سمرهم بنا هذي أنا مركا إنك أنا مركا أحمر هذي بين الدشة مياه مركا إلى أساسه نقول سهلين هو يو يكيب ماي أنا قا هو يدي ماها أحمر هو يدي وربنا أحمد بن عاشون النبي ما أدري أنا قو بلال بنا المدر مسيربو هاي زانو تعرف دي سمارك تيم هاي هذا سيجارة وكمان دب قلنا نو تشيري ين تشيري تو هاي سكليو أمين عبد الله حس قادم تقانا
فابر هذا شو اسمه تقال يا من عبد الله السقال سولدبال وهذا لدنا وسي قوني ها عبد الرحمن دير هذا بركة وحط هاي هذا وحط هاي قرض المحل هذا عبر عارف عن بات هذا سولدبال بكرت ما يدري كيسه هرت ميت بهتيرتا هرت ميت بهتيرتا هذا قف ول بقد برسوق دمانتي ما وضع يقان وامت كوبات وامت طلبات de odayaashii hore tuu gaadhay iyo dhalinyarta imka maarik soo kacday iyo kuwa imka odayaashii jooga maxay ahayd isku maxay ahayd taariikhna maaha iskuna maareeyte marxalad mid joogan waa laba taajina moqta sax laakiin tin soo romid baa jirta hadda tabniga afka aad ku hadlayso waa afki nimanka abtiyaashii sababta nimanka abtiyaashii war aniga abtiimeen cadal baa ku tala abti adiga hadda abtiin aniga imaadanay abti leeyahay dadka yada dhalay abti way ku yihiin war war dhinteen qofku markuu geed yahay baa abti loo yahay markuu dhinto abtiin tikala cadu baa isku jiina aniga imaa abti ma hadda hadduu dhintay de tafirtiisi baa joogtay maalinta duu abti gaadhin abti ge uu dhintay hooyaday walaalkeed uu dhintay laakiin wax kale oo abti ma jirto walaal لكن in awyaashood nimankii 40kii maartii Turkiga ugu jireen ragii taariikhdi maad barin dhinac waxa leedahay research baan hayo nin research oo maartii taariikh badan hayo oo wax badan ogo reerkii macalasi maartii ugu mugtiye miisaanka cusla ka soo jeedo oo haddana maartii kaalintiisii banaan taatay moqta qadna raad badu qaldan tahay waa xiyaabo badan oo nolosheeda ka ogeyn baa jirta moqta ka gadu qadana بين كمشي المهي جوهري وهذا شيء ويرى كل شيء كل يسقال مقول يسقاشن سوى أورك كتيرة أيام حلاش سوى كتيرة لحد كتيرة أن رجلي عابو ما في عن تيا مركز أنا صبالي كلام والله سوى صبالي كواحد من صور الشيء المهي بين كمشي والله وبالله وطلعه رجال كربانا كل سوى قلدي سي قبيل كيسي عيال كان يروح كده لا يوردن والله أبو سماليك يكوهدن والله أبو سماليك سدان وقهدن ويو أنو وحنا عقفة قوية هنا يروح مركاني ميت تبايدا وحن بارتي المهن أورك سدان الله الشيكي ستبو قاقبا سوقاتي وآخرتي المهن أورك كتران الشيكي سنجري المهيو المهن مركو سقال كبلوت كتران وكلو قسليا وكلو هدليا وعلوش كتران وانات الشيكي سنجري والله يبغى الصومالي كان بيصور نشان ما توا صدق جري وحكوا أولوية أبو صومالي جودا دول كيف تجين مركا وين تجين مركز توي تجين مقدسه تجين بورمي تجين جبوت وين تجين مركز تي تجين ده حال كي يودا ما كود قاتل واحد راب ضد كي نبغى كنا دول كنا ضل قاتل سحرة ضبع دعاتي سن فران وقع دو حكود أبو أنو مبهني دو مبهني أنا أقول مبهني والله ما انت ده سان قيبني والله مد كليو ولا شيء ده شيء كبر أنو حاجات كلها ده دول كمرتها شو كلامي ده كله أو جبلي ده كله أو شالان كله أو شبوتان كله قاطع كله مركان بتحنا حضر شالو ولا شيء ده شيء كاتو كليه نسوق له وحساب ما عدل بان كده أيده كي حضر شالنا محنو سنة وحباس سنة كله إريا وايو 1978 ayaa buu guursaday mid xun aan barjacle gabadhar oo kiiba nool marka anigu kaasi waxba uma ogolay wax alla waxaan ogolahay inta kale waa Baabur Cali oo Baabur hata Ciisa qaatay walaal dhulkay walaal Ciisa qaatay waana jecelaa Ciisa may si wanaagsan laakiin adeer diin soro adigoo ninka sida maareeyay maxay ahayd dhulkiina maxay ahayd kula dhul dhalkaagii uu dhulkii daa wallahi uma baahni wallahi dhul baa kulayahay oo jabuuti dhul oo dhal aba wajale kalabayd iyo gibli laakiin uma baahni wallahi inaan u baahnaan oo billahi inaan u baahnaan way taa kuma noqonayaba maxaa u baahnaa marka
marka marka ma hooleynayn baa tahay mise ingiriis baa tahay marka miya uma baahnin bay ciyaalkayguna uma baahna aniguna kuma noolaanayo mustaqbalka umana baahna wallaahi iibi baan ku idhi kuyaro walaashay dhashay imisaan ku idhi marka anigu adeer wallaahi uma baahni sida dadkan dhulka muhiim war adduunyada marbaa dhimanaysaa adduunyada marbaa timid waa dhalatay waa dhimanaysaa laakiin diinsoro inaan ku waraystaan rabaaso diinsoro ma waxaa tahay raggii berigii maxayd sideed iyo sideetankii raggii soo yaacay fulayaashahaye yurubta usoo qiyaacay baa tahay miya inaadaranu somaan cararin waxaana dadkii waxbarashada loo sidiray aabihii anu aabasiyaad octoobar baa sugi karaaan raggii waxbarashada loo soo diray qurbaha waxbarashada loogu soo diraa tahay ujeedadeeduna ahayd inay wax soo bartaan dadkooda ku anfacaan maaragtay marka khiyaanimaad samaysay maaragtay kumaad noqowallaahi naadar maan samayn meel aan ku noqdo ayaan waayay meel alla meel aan ku noqdo ayaan waay wallaahi anuu dadkii waxbarashada loo soo diray baana aabihii ummadda aabihii anuu 22 October waad arki doontaa twitterka waxaan ka furaa mar walba qol baan ka furaa sanad walba 22 October waa xusaa kacaankii barakaysnaalaakiin mid ogow eeg horta inaad kacaan xusto iyo inaanad xusin waa run oo taariikh gaara way kugu lahaanaysaa oo si gaara maaratay mar haddii waxbarasho intii hantidii dadweynaha intii lacag lagaaga soo bixiyay qarash lagu soo diray laakiin mid baa lagu leeyahay waxaa lagu leeyahay imika waxaa tiri meel aan ku noqdaan waay horta taasi waa markaad qiil samaysanayso ma ogtahay sababtoo ah ninka maaragtay xoolaha ummadda wax lagu baray hadduu isagu markaa isdirayuu aqligaa leeyahay kow jawaabta ugu horreysaed isweydiinaysa waxa weeye kow oo dadkan maaragtay in adu wax soo barotood anfacdo oo maaragtay alfacdo oo aad qalin jabiso oo jaamcado maaragtay bilaasha lagaa bixiyo dadkii cashuurtooda iyo maalkooda lagu soo bixiyey ama dhib ha ku jiraan ama barwaaqo ha ku jiraan mar walba waxa kugu mustaya maaragtay inaad ku noqoto oo ilaahu laba maa ama saddex ama afarba ahaatee aad wax ku celiso waa midda koobaad. Midda labaad waa laba dib awdal wixii laga bilaabo 49 wixii ka dambeeyeyba fikrad guracani ha ka jirto iyo gebilayba waad ku noqon karayso dadka adigoon siyaasad iyo maaragta meelo kale aan egeegeyn dadka masaakiintaad wax tari kari lahaydo haddaad bareefad yar intaad ka furto magaalada cadaadadhiiray ama maaragta ruushalay maxay ahayday oo 20 maaragta babar aadan iyo 20 bahabara bokor iyo shan maaragtay maxay ahayd reeraha kale ah iyo laba maxay ahayd abtigaaba hadday yimaadaanood wax barto waad heli karaysay marka de khiyaano qaran baad samaysay miya la odhan kara khiyaano qaran weyn baad ku kacday qeynaadar sidaa waan ku dhageysanayaa aad hadlaysa umaan hadala laakiin waxaan ku tusi karaa haddaad igu soo darsato inaadeer walaalkay baa tahay inaadeerkay baa tahay tol baa tahay baabarooda beenku ma sheegaya waxaan youtube-ka ka daawaday iskuulka dhagoolayaasha borma oo u baahan oo yidhi iskuulka dugsigii dhexe waanu dhamaynay iskandariyiin waanu dhamaynay heer jaamacadeed baan ugu baahannahay oon caawiyey ayaan kuu soo diri karaa walaal haddaad igu soo darsato flomi wallaahi waan kuu soo wallaahi iska daaye kuwa berbera dhagoolayaasha laga dhigo waxbarashadooda qaybaanka waan u diray waxay baranayeen oo dhan dad baan ku xidhay aqoon baan ku xidhay anigu muhiimi ma aha anu qofka wax baranayaan adduunyada ugu jeclahay nooco doonabahaa bini aadmi wey waay bini aadmi kale wax taraya wallaahi iskuulka dhagoolayaasha oo dhan waan caawiyey ka berberay ka iska dhaaf waxaasoo dhan haddaad igu soo darsato waxaan ku tusi doonaa laakiin imika su-aal baan ku haya diinsoorow nin aqoonyahanaa tahay nin qurbaha 60 joogaa tahay nin waayo badan usoo joogaa tahay nin xoolihii ummadda wax ku bartay baa tahay iminka waa adigaa sheegiya dadka dhagoolayaasheeda caawisay ilaa xasanaada kaasiiyo imika mid baan ku weydiinayaa iminka waxaanu u baahannahay haddaan dhalinyartii iyo raggii miidharka dhexa ee maaragtay ree awdal haddaan nahay waxaan u baahannahay inaad taliyo noo noqoto oo maxay ahayd atiirka goosato
oo gobolkii awdalaad ka degto oo halkaa ma aragta maxay hidaan naga hoggaamisee arrinkaa diyaar ma u tahay mise weli fulinimadiiba kugu jirta waa baqaysaa waa hagaagayna dartay tiirbiska soo goosan oo tiirka waxa ka horreeya caafimaadka ka horreeya rag sabroona oo boor ma joogaan la shaqaysta xataa biyahoodii cuntadooda ma cabaan waa caafimaadkooda lama ilaalin waxan aniguna intii aan soomaaliya ku noolaa 20 jir baan ahay imikana 4 sano waan joogaa 6 jir baan ahay kuma noolaan karaya soomaaliya because caafimaadkayga dartii marka markaa naftaadaad u baqaysaa inaad cid kale wax u qabato markaa diyaar uma tihid miya demay anugu kuma noolaan kara anoo halka joogaa fiiri hadalkaagaas wuxuu cadaynayaa kuma noolaan karo inaad naftaadana jeceshahay wixii kale baqayeen waxba kaama gelin lisan nadar sidaa ma aha imika haddaan hargeysa kasoo dego ajnabi baa noqonaya $60 baa laga qaadayaa anigoo nifin gabileya wadankaygiibaa lacag laga qaadaya waa ko ta labaad anuu sabaroonana sabaroona taan ahayna haddadan adila xidhiidhaysa ugu soo darso wax kastoo aad u baahantihi baan yurub idinka qaban karaa wax kastoo looga baahan yahay education haddaad u baahantihin dadka dhagoolayaasha hadda eeg fiiri diinsoorow anu qabiil ba wax u qabtaa uma qabto qabiilkiibaaba hadda ku jirnaaba imika eeg hadda uma baahnin hadda waxbarashadu iyo aqoontu hadda waxa iga xiga mobilkayga intaan galo inaan maaragta maxay ahayde aan aqoontaan doono aan baran karo hadda markaa uma baahna aqoontu uma baahna laga yaaba dad danyaro oo fara badan inay jiraan oo u baahan in maaragta wax la taro laga yaaba dad kale oo xanuunsanaya in wax la taro oo daf laga yaaba dad maxay ahayde kale oo dhibaatooyin kale oo maxay ahayde caafimaad qaba laakiin mid ogow diinsoor hadda waxaan u baahannahay imika waxaa tidhi yurub haddaad iga baahan tihiin waxbarasho hadda waxaan u baahannahay maadaamaad aqoonyahan tahay in hal 2 milyan oo dhalinyar ah hubkoogii iyo diriiskoogii iyo tababarkoogii inaad noo qabatay ma noo helaysaa marka may taalo ma samayn karo dad dagaalamaya looma baahna dad waxbaranaya loo baahan yahay marka hore waana tiraada lisan inaadan horta dhegeysa inaadan sidaa looma hadlo 2 milyan oo qof oo waxbarasho u baahan oo aqoon u baahan oo caafimaad u baahan unoocaa doonta ka dhiga marka dambe mid tababar mid militari ka dhig laakiin dad militari oo dagaalamaya looma weydiin karay adduunyada laakiin imika haddaad soo qorto waxaanu joognaa halkaa waxaanu u baahanay waxbarasho intaasaa curyaana intaasaa dhagoola intaasaa waxaadaad soo qorto ood ii soo dirto meel loo weydiiyaan aqaanaa waa lagu caawinaya laakiin dad dagaalamayo dad laynaya lama caawiyo may fahmaysaa owaay maxaan ka jawaa horta sug qolkaan akriyaba oromaa ku qoran naadare awdal biya waa in hargeeyo qurco oroma okay oromaaba ku qoran waan anugu waxaan idiin sheegayaa anigu inaadan nin samaroona nahay qof samaroona labtirsiintiisa hayo idgc d n agc abtirsiintiisa aan hayo waa caawin karaa wallaah waxa weeye waye diinsoorow ma taqaanaa taariikhda baaraadan inaadar maxaa baraadan cawl iyo raasaala naqaana waxaan ka dambeed ku soo doota cumar ka garan maayo ma oroma cumar mayana maxay ahayde laga yaaba da in oromabal adu haddaad ku darsatay maaragta oo tiri horta nio kali diinsoorow adigu waxaad tiri aniga oo maaragtay aqoonyahana wadankii layga soo diray taariikhdana waa naqaanaa research baan ahay haddana imika waxaana leedahay labada reer umaan aqaana reerkii dadka iskugu xigteen waa maxay macnahaagu matiyeliyaalba waxaagu may inaadar horta kacaankiibaa naga aasay qabiilka kacaankii barakaysnaa aabisiyaad aabihii umato qabiilka wallaahi oo billaahi oo tallaahi magaca ilaah baa ku dhaartee niman maxamed casaa oonu guri ku wada nooleyn oo bahabraadanaha oonu weliba close family ahayno habareertii naadeertii waa la kala qab wallahi inaanu naqoon imika kanaday joogaan maan aqoonin inaanu in hebel isku naqaano mooyaan ismaanaan aqoon gurina oonu ku wada nooleen kacaankii barakaysna anu kacaankiiba wax kusoo bartay kacaankii barakaysna laakiin diinsoorow imika ugaaska hoosta fadhiya wixii odigan diinsoor ugu qorantahay adeerka
مركو قربها يميد ايه قون تمارت حوليه ومدى لغو صار ديري ايه قربها يميد ويحو سمي انو دقن كي مارك تي دقن كي كتو قو او مارك تي قالا دي يحو سكلا دقم ايه بسكلا دقم او وحي هده وحي با او سومالي نما دي ايو دقن كي ايو مغالي دي قبلو كي يميد ايو تاريخ دي ايو ومد دي با مارك تي ويرا هدو مارك تي وحجي ربا ما هبا محارك يا كتير مركا يا هرتا أنت تاسي هذا ما لا تكون شيء مكرني لكن كان هذا جاس كيو وحنو مدي كيو مكرني أنا جاس كم مكرني أو مكرني واقع هوس تفردي واقع هوس تفردي ما رجع جاس جيل وقرن تاني كابا أنا جور كيسة أوكي هذا كوش شيء لكن ما لا تكون شيء لبعض السنة يوم ما لا تكون شيء أفرت السنة كيف تكل تركيس قادم إيش تو واحد قادم إيش ما شاد ما رجع لعطنا كسنة تكون شيء حوله كل رجعتي maaragtay iskuulka mararka hadda doonta qaar kiid kaga tagi jirtay maxay hayday mararka qaar kiid xaafada uu soo dhaamin jirtay mararka qaar kiid hadii doona adiga lagu dirsanayay meesha saad ayay ku tirayay qadarnta wallahi wallahi dar rumba ciri sa nabiga ilaahay marka aan xasuusto bariga aan yaraa meelahan ku dabaalan jiray meelahan ku noolaa oh my god ilaahay marka marka adeero ma qarka shishaad u talowdayo waxaan aad wax ku ilowday maareeyay nimanka cadaankaas ka dhaxgashay oo hawlo kala aad maareeyay maxay halka ka mistemiya ilaa waa digal noqon waxa meeshii kuma noolaan karo maxay hayday mar rabo inaan ku noolaado maxay hayday wixii aan 2 milyan ku diranay waxa tiri ma yanaa 2 milyan lama sameyn karo waxa marka ma naatag anaga tifa marka waa maxay de maxaa qaldan adeerarta anigu bergaan yara meelahan ku noolaan jiray markaan dib u xasuusto waxaan jiraa ilaahay ka soo badbaadiyaba mahadle laakiin afarta sano meel ku noolahay oo biyahay gudnadiifkiin caafimaadkiigu nadiifkiin waan ku xamdiyaa waxaan leeyahay halkan ay keenay waan xasuustaa anu meesha ku noolaan jiray haddaad ogtahay wallahi daayeerka iyo waraabaha balaayan ku yari jir looda iyo mid xalay naag soo wasay baa ku meedhan jiray xawayaan baa ku dhex jiri jiray haar baa la odhan jiray soomaadgala meel waxaa qashina oo gudaafada oo debiyo deerti markaan dib u xasuusto fortiyerisan laakiin marka iminkama waxaad leedahay nin wixii maalinta uu ku dhex jiray ku soo koray fuurgad yidhi biyaha nadiiftee rag sifaysteen caafimaadkan maaragtay maxay adeeg rag ay samaysteen rag wax nin waxaa ku qancay baa taymiya iminka marka haa dad ma sameeyay iminkaanu waxaan sameeyay iminka anigu nin qoyahana baana listen other su'aal baan ku weydiinayaa haddaad qoyahan tahay hydrogen oxygen baa la yiraahdaa tu waterku waxay ka samaysan hydrogen oxygen tu hydrogen oxygen tu maxay isku haya ma isu ilaa ma isku haya okay su'aal fiican baa baad keentay ba maadaama uu hydrogen oxygen taa garanaysa iyo sal isku dardaro ma noo sameeyaysa iminka ma aragtay xabad nug neera ma noo sameeyaysa haa ya waan ku samaynayaa laakiin listen haddaad hydrogen oxygen garanayso oo water ku ka samaysay hydrogen oxygen halka hadhaaf isku haya may halka hadhaafin halka haddaad noo sameeyaynayso nug neer iminka anagu haddaan dhalinyartii ree awdalnahay waxaan u baahanahay in iminka ma aragtay maxay ahayd aan nin khabiir oo yaqaana hubka ma aragtay maxay ahayd nug neerka noo sameeya laakiin bil shuruud marka hore waxa ku xiran inuu tigirka soo goosto magaaladii Gebel ay kasoo dego maxay ahayd halka buurtii Gebel ay ka hooseysay maxay ahayd la oran jiray caada inaanu caada geyno oo halka ma aragtay waab yar uga dhisno biyihii aan sheegayay ma aragtay baaluhu ku dhex jireen soo dhaamino maxay ahayd xaaba aanu soo gurno dabka u shidno dheriga lagu kariyo dabka waxaan u baahanahay halka uu ka sameeyo farsamada halka uu ka unko diyaar ma tahay diyaad ku dilaysaa inaad waxaanu samaynayaad ku dilaysaa adiga marka dambeyn ku xisaabta marka dambeyn ku sheegayna ee dhamaysaa adigu hal shaqo aad leedahay inaad nug neerka soo saartaa leedahay adigu maare waayay nug neerka haa nug neerka soo saartaa ayna nug neerkaasi ama jiraa bukur budilay ama sabrun budilay ama maxaa asu waxa saaqoon ma aha dad lagu leenaya laakiin fikir baa loo baahan yahay oo tan iyo adiga imika fikirkaagiina ma shaqeynayo wixii maaragtay aan noo qabo kuniraana maadaama uu qoonyahan tahayna waxaad leedahay moogtay waxaasi ma soconayaan ma xagga la iska qabsiyo marka qoonyahan kan iyo
نين كان ما عرفت معارك ماشي سو تاجني ما عرفت وحول والبع احنا هذا سيسكو قبنيا والله بدني هنا ذات بين عدم يلا ما يلا وصبح محل ودلي معارض يا محافظ يا قف بين عدم يقف كمركو اقول لي يا مدلو اقول تادو اداد اقول تادو دلي سينا ذات بين عدم يلا نيسا ذات كان سوال لان كنا لما اساقين يدبرش قبل قد بوا لبا مليون لبا مليون هداد شو محاكو فايدة كل كود هلو بلا كل كود هلو بلا فايدة عاية يسلس بها ذات اقول لما يهين هداد شو محاكو فايدة وحاويان إمك الدين صورة ونيو أدير قال كل شيء دورت نقدر نعرف موقتها إني نقوي أنا تاي أنا كمان تام ماشين هم كوزو ساري هنا هو رئيسته لكن قلب إيه وحليلي حال عداري جيد كوه قتمة ويد بس وما لكم ما هم هذا موقتها إيه قلب جيد مارك ده بس هلاجرين نقوي هم بعد أنا كوه حنو باهنا هاي نقنير كوه حل جودي لي يوح حل جودي لي حلو بحساب تحصل القرية مركز لما يسو إيه نقنير كي صور سارته waan ku weydiinayna marka ma ogtahay qorsho walba oo lagu soo hordhigaya marka aad u ka doonto ka qaado marka laakiin marka hore waxaan u rabnaa in aad ogolaasho bixiso iyo in aad fulinimo bixiso gacmaha taagto tiraado warniyo anigu ma qaban karo aqoontayduna halka ma gaarsiisana aqoonyahan sida uu si maarkay uray meeyhi ilaa aqoonyahanka imika fiiri ninka cadaanka ee la joogtay imika lahayd biyaha nadiif ku iga dhigay caafimaadkana uu ii sameeyay rag iyaga kamida oo sidaadaas oo kale wax bartay oo aqoonyahan oo research ayaa wuxuu sameeyay internetkan maanta aan ku hadlayno sameeyay wuxuu sameeyay ayga maanta ma aragtay adduunka wareeriyuu sameeyay wuxuu sameeyay telefoonkan imika ma aragtay maxayda warkeen isku dhaafsanayno wuxuu sameeyay ma aragtay qoriga la isku dilo wuxuu sameeyay inuu cirka u duulo oo ma aragtay samada ma aragtay uu ka sameeystay business wuxuu sameeyay in ma aragtay maxay ahayday adiga oo gurigaaga iska jooga ma aragtay maxay ahayday basabor yar lagu siiyo marka ina adigoo waxaan oo dhan arkaya adigu ma nugneerka oo nooma sameyn karisid imika ayaa taagan tamiya warkaagu waa maxay nadar waxaas waa iska sibir oo lagu sameyn karo waana ruux aad ka shakiyeynayso dhan dad baa sameeyey waana sameyn karaa waana nu sameyn karaa nadar adoo bahabra danaano bahabra kara waxaan oo dhan waa isku dardari karaa laakiin dad masaakiina lagu laayo aqoonta ogsajiinta iyo hydrogenta والله بعلمت أوكسجين هيدروجين تو وحباو نحية نيوترال وحلا نباو نحية لكن وحي إلمنت سكو نحية ما صار كتر هذين نسكو در درون رانا وحنا نقول لنا يساق ده إلى در أدينا هو كدي ليس أوكسجين تيا هيدروجين تاس أدينا هو كدي ليس مركارتا تدخل تدنا لك نيوكالي نيوكالي دين صارو نيو مفلاني ما كوبيتشر تمارك مساء مساء وح كلا الآمن سنتهاو حال قرينا سميا ورا نقفل النوم كوبيتشر تينا ده لأن الله شيء دي وان صار بوح كلا قرينا سو حبيت تراه طب حبيت قرينا سميا ما يا هل دبنا أبي هنا دبعتيان دي دنا ما قرسها دبنا أبي يا ما إج فير إج ما دويت هذا الكاج وح كوبيتشري أنا تري أدون كل حنقول عبا إساق أوكي حتى وح حتى هذا الكاج وح كوبيتشرا إن تدك ما عرفت محيه هيدا على اللين أوكي أدو إيه مرنا هذا الكعب هروس على مرنا ديبوس على أنا وحن كويدي سؤال بن كويدي وحن كوري أقويه الدين صاروا أدير كيو نبى برا بكرو نل محيه عفرت اللي إحنا سنة محيه هيدا قربها هنتدي تدوينها ما عرفت أقون تلا وصل دراي كشق عيستي أو عروه كل الله لي أو حق بن اللي قلي ها تايفر توكو وايو أبي لكن وحي واجب كيو كفري ما تسمينين إلا وحي واجب كفري يساقو عايد يساقو كمور دالين آبها موهين عذيركا موهين يساقو وحي كييري أرادو وحصو بارو أو كبعدين وحاد صو بارتي حوله أمد أدكو بارتي كعلي تدكاجي يساقو ساسي واجب كيس يساقو ساسي وقوتي لكن أدو واجب كاجي ما تقودانو وادقان عفرت لحنا السنة يورب نحفر ليا وادقان لي ما عركت بيها العبي تيري وسق aan gurigaan gali jiray wasaq buuha ka bacdina nin halkan oo cadaan la yiraayo maarkii reer Yuruba oo biyaha nadiif ka dhigtay
او محي هيدي عفمات كدغتي ايان ايان كو قانع سنه هيو ماشي كوبن نولان كرو مركاس هي اسكو قبسينيس او حنو دان انا يا بنهنيو مدنا او راعي انا درا كو تي سؤال انه ويديو بيه وسخ دي كود بالني سيد عبك تي رانت هذه بحال كبدشلي لحظه سنه قربها ما انت وحو كان بدلي وحو ما يوحو كان بدلي inu imika inagu yiraahdo isagoo 60 jir ah anigu wadankii kuma noolaan karo oo gabileydi uu ku dhashay ee umaareeyay dadkiisa yabii uu abbi jiray inu imika ku yiraahdo dadka cabdaana waa dad wasaqa oo ma aragtay maxay hayday aan maskax fiyoobay in caafimaad lahayn ee maxay hayday meeshaana Itoobiyaan baa hal keenaba ma aragtay Habashaa hal keeno inaynu ma aragtay aqooyahanka sabaroniyo iyo jaahilka isaaqwa waa isku aqli mud ma aqooyahanka maanta ina si fiican aan u wareysan rabaa roobtay inaad magac aanay naga dilin aqooyahanka bale irsig ma aqooyahanka magac aan dilin maaye waa inaynu meedhaan rabnaa qalbiga wax kala kaga jiray ninkani ani waxaan siin ninkan diisor wax bu qarinaya sababta ah wax weyn buu ogyahay ee ma qaanu mabirgi wadanka ma laga soo eeriyay adaa qoomanku mid bimeeke ay ugu yiri moogta aqooyanka waxa uu raacay wadadiisa moogta waxa uu yiri xoolahi umadaan ku imid ee waa la isoo diro aqoon baan ku imid ee haddana wuxuu inoogu jawaabay isagoo aqoonta sheegay haddana wuxuu yiri meeshii wasaq baa taala biyo wasaq ah yaa la dadka biyo wasaqay cabaan caafimaadkoogu ma saxna sida awgeed anigu naftayda qura markaan fiiriyo naftayda oo qudhi ma aragtay kuma noolaan karto diinsoro ma joogtaa diinsoro ma joog diinsoro ma baxsatayni oo abu qoyahankayga maxaa war dawada la joogaa oo ta shirkadina nacnaaba oo taana nacnaaba war nacnaac ma haysu ay qoyahan nacnaa inaad ay raqoyahan nacnaadina oo taliyo anigu nisa warrana baan ahay garansa laakiin waxaad ku hadlaysaan murumay de inaad ninkii samar anaguba samaroon baan nahay ila samaroonku ma aragtay uu ballaaran yahay laakiin aqooyahan adigu samaroonnimadii adigu waxaad ku sidataa si raacaysay aqooyahanimo marka ay la wareysto xaq baa lagu leeyahay moogta in su'aalo badan lagu weydiiyo in lagu yiraahdo hadda ma aragtay waxaan rabnaa hoggaamiyaan rabnaa adiguna hoggaamiyaad u eegtahay moogta anigu waa ku dhageystaa moogta meelaha soo furto meelaha aad ka hadasho meelaha aad joogto taariikhaha aad ka sheekayso wuxuu dhan waa ku dhageystaa moogta laakiin anigu markaan saa ku eegay diinsoro horta kow ama fulanimaa kugu jirto oo waa baqaysa ama mahe maxay ahday kibir baa kugu jiro oo waxaad isleedahay ku meelahan wasaqada ku noole meelihii aad ka timid ee gebile iyo boorame iyo baki iyo lugxayi iyo seyle iyo dhulkii aad garanayso waxaad isleedahay kuwa ku nooli oo kuwa aqli xunoo ma aragtay biyaha ma aragtay wasaqaysan caba markaa bili aadan uma haysatido nimankan cadaankee u timid ba ayaad xaggooga la jirta ayood ku biirtay ma u maleyn haddii labadaasi jirin bal adaan uga jawaabay bal wixii kale ma aragta diisoro ma joog bar waa aamusay ninkeenio ninkii waa aamusayni oo ninkii qoyanka waa aamusay inaadeerkay warna adeer buu iyay taaniga waalidbii ku toosay moogta min talabaad xitaa reeraha kale way iska xigdaan moogtahay anu inay su'aalo badan ku weydiiyo waa waajib moogtahay ninkii listi buu kale walaha orday warha ninkii uu orday inaalila wax badan buu xusuustay mala walaa ogi adeerkayna ma aragtay waxaaga maskaxdan xanuuni onniyo masi warne wahay war meeshii wada afar qof ku soo haray moog meelo kala furan war suldaankii waa furan sug anu taga kuwaasan qaaq ka soo kala kaxayna oo kala kaxayna